بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وضيال وايان لو دلنا سعود سينا يوراركي وقدم بيار مها صومالي يأي عالم كا قضو بضاد ودن كاتيفي كودا ودن تانا وحا كاميدا صومالي وانا ليه لنا حرير قطردير دنجريه شينها او بلان قادي انو هل ارين سمين دونو مركا او صومالي دل كيسا كواركو معلومات مهم او كوساب سن مقعيدا ايا مقام كا قوب جوغياش عالميقا اي كوسوغن صومالي لان geeri ayaan ka xiga xilwareejin dawladda federaalka Itoobiya oo ka hadashay cod sir ah oo laga duubay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed danjiraha cusub ee Imaaraadka u dirtay Israa'il oo sameeyay arin laga xishooda aqoonsiga shaki badan keentay Khalifa Haftar oo soo bandhigay ciidan aad u fara badan oo ku hubaysan gantaal aan horay loogu tuhmeynin Turkiga oo dadka ka imaanaya dhowr dal ku soo rogaya karantiil 14 maalmood ah iyo xog muhiim ah Soomaaliya ma ku jirtaa iyo Imaaraadka Carabta godob cusub ayuu ka galay dadka reer Falastiin qodobadaasi qodobo kale ayaa duwadanka TV ku daawadon tan taariikhdu waxay ku beegan tahay 2/6/2022 ka iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiican aynu ku bilaawno marka hore danjirihi hore ee shiinaha u fadhiyay Soomaaliya shin kshan oo Soomaaliya ka tagay 2020 bishii hore ee May ayaa wali waxa uu amaan u jeedinayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa inaan saaxiibada Soomaaliya kula kulmi karo jidadka iyo meel kasta waxaan u sheegi doonaa qoyskayga qaraabada iyo waliba asxaabta in Soomaaliya ay tahay dal qurxoon oo saaxiib nala ah dad dadaal badan iyo waliba xigmad miiran ah dal taariikh fog iyo waliba dhaqan leh ayuu Twitter-ka ku soo qoray. Danjiraha ayaa soo jeediyay in la xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, si buu yiri ay uga faa'iideystaan labada dal. Ergey saaxiib ahaan, waxaan waqti cajiib ah ku qaatay Soomaaliya, waxaan si qoto dheer u dareemayaa inay taasi ahayd hantida nolosheyda, waxaan Beijing kula noqonayaa Soomaaliya iyo saaxiibtinimada wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ayuu daba dhigay masarkiin oo hadlayay isagoo dalkiisa ku sugan. Waa hagaagi minkana goob joogayaal caalami ah oo isugu jira madaxweynayaal hore, siyaasiin, wariyaal iyo shaqsiyaad caalami ah ayaa goob joog ku ah doorashada ka bilaabatay Soomaaliland. Goob joogayaashan oo ka socday dhowr iyo toban dal waxaa horkacayay agaasimaha guud ee hay'adda Dr. Greg Mills iyadoo goob joogayaashaasi uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Sierra Leone Ernest Bai Koroma. Sida uu shaaciyay guddiga doorashada, waxaa doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanada codkooda ka dhiibanaya codbixiyeyaal ka badan 1 milyan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxa uu sheegay doorashada ka dhacaysa kuraasta 23 goob doorasho ay ku loolamayaan 3 xisbi ee ugu waaweyn oo Soomaaliland ka jirta. Waa hagaag iminkana xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia ayaa ka hadlay cod u muuqday in laga soo duubay Abiy Ahmed oo sheegayay in geeri uu ka xigo inuu xilka wareejiyo. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu been abuur yahay. Codka ayaa waxaa daabacday shirkad fadhigeedu yahay Mareykanka oo la yiraahdo Kela Media kaasoo sheegtay in Ra'iisul Wasaaraha laga soo duubay codka xilli uu ka qaybgalayay shir ay la lahaayeen xubnaha xisbiga haya ee talada Itoobiya ee BB. Codka u muuqday in laga soo duubay Abiy Ahmed ayaa u dhignaa sida tan waxaan idin sheegayaa in wax shaki ah uusan ku jirin inaan ku guuleysanay doorashada. Ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10 sano soo socota. Geeri ayaana ka xignaa intii aan xilka wareejin lahayn waxaana codka laga maqlayay sawaxan iyo sacab. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in codka uu yahay mid la isugu keenkeenay iyadoo la adeegsanayo codad kala duwan. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in codkaasi uu yahay waxba kama jiraan codka loo malaynayo in laga soo duubay Ra'iisul Wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada toddobaadkii la soo dhaafay. Codkaasi waa mid been abuur ah oo la isu geegeeyay. Waxaana laga soo qaatay codad kala duwan oo ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha. Isbeddelo badan ayaa laga sameeyay si looga dhiga hal cod ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Abi. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa ugu baaqay in ay ka feejignaadaan wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan ololaha nuucaan ah. Saraakiisha dowladda iyo taageerayaasha Ra'iisul Wasaaraha ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in codkaasi uu been yahay, isla markaana waxa ay isku dayayeen in ay hor istaagaan in la baahiyo qaybo ka mid ah khudbadihii u horreeyay uu jeediyay Ra'iisul Wasaaraha. Warbaahinta Kela Media ayaanan weli ka hadlin arrintani. Warbaahinta sida madaxa bannaan
uma xaqiijin karto in codkani uu yahay mid been ah amaba mid dhab ah. Doorashada Itoobiya ayaa marar kala duwan dib loo dhigay, waxaana la filayaa in la qabto 12 bisha Juun. Dib u dhac ku soo food leh doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in ay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay bartamihii bishan la qaateen saraakiil ka socotay dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka Berikutan Midkeysa ayay mas-uuliyiinta xisbiyada ugu sheegtay inay weli ay jiraan caqabada la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada, iyo waliba waraaqaha codbixinta. Tahay iminkana safiirka Imaaraadka Carabta oo duco ka codsaday culimada Yuhuudda, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in safiirka Imaaraadku u jooga Israa'iil Maxamed Qaraja inuu booqday guriga madaxa golaha wadadada caqiidada ee Tawraat ee Israa'iil, dajiraha ayaa u dhaqmay si ka aradan xirfadaha diblomaasiyad, isagoo iska burqaday markii uu hadlayay oo aad u amaanay Israa'iil iyo dadkeeda oo u sheegay kuwa ee qalbi fiican, halkaas oo uu weerar ku qaaday iqwaankii weliba Al Jazeera. Wargeys ku hadla afka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo arrintani ka hadlaya ayaa qoray, maanta safiirka Imaaraadka waxa uu ka soo barakeystay wadaadka ugu sarreeya golaha caqiidada Tawraat, iyadoo markii safiirku uu booqday guriga wadaadka oo ku yaalla Qudus oo sidoo kale ka soo helay barakada culimada ugu waaweyn Yuhuudda. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in safiirka Imaaraadka Maxamed Al-Qaja iyo weliba raahibka ugu sarreeya caqiidada Tawraat oo ku saabsanaa weliba dardargelinta heshiisyada Ibraahimiyada iyagoo isdhaafsaday hadiyado. Safiirka Imaaraadka Maxamed Al-Qaja ayaa ku casuumay Shahum Cohen oo ah wadaadka ugu sarreeya golaha caqiidada Tawraat inuu ka soo qayb galo golaha furitaanka macbadka saddexda diimood ee Abraham ee laga furaya magaalada Abu Dubai. Madaxa caqiidada Tawraat Shahum Cohen oo la dardaarmay safiirka Imaaraadka waxa uu ku yiri sidatan: mudanay safiir, heshiisadii Israa'iil iyo Imaaraadku wada galeen ma aha in heshiisyo nabadeed iyo waliba siyaasadeed oo kaliya, sababtoo ah dhammaan nuxurka heshiisku waxa uu ahaa arrin diimeed iyo waliba mid ruuxi ah. Dadweynaha ayaa baraha bulshada aad ugu cambaareeyey habdhaqanka heerka hoose ah ee uu halkaasi la tegay dan jire dal dhan matalaya. Wa hagaagi minkana hogaamiye kooxeedkii Khalifa Haftar ayaa shalay waxa uu magaalada Bengasi ee caasimadda labaad ee dalka Liibiya ku qabtay bandhig ciidan oo aan caadi ahayn. Ninkan oo lagaga adkaaday laguna soo jebiyey dagaal oo horraantii sanadkii hore ku qaaday galbeedka Liibiya oo ay ku taallo caasimadda Liibiya ee Tripoli oo uu qayb ahaan xataa qabsaday ayaa haatan soo bandhigay ciidamo aad u fara badan. Ciidamadan uu soo bandhigay oo ku hubaysan agab ciidan oo aad u fara badan una kala gedisan ayaa waxaa ka muuqataa in ay si weyn u abaabulan yihiin, iyagoo xitaa haysta gantaallo waaweyn oo uu midkood u egyahay balaastikada ridada dhexe ah, isgaadka iyo weliba kuwa saamka oo dhulka ah qaar baa gaaraya yool fog oo 400 kilomitir dhan. Waxaa sidoo kale mahfalka lasoo mariyey gawaarida abraarada oo sida taangiyo fara badan oo ah nuuca ruusameyga ah ee T-52 iyo weliba wixii la mid ah. Lama oga cidda jeneraalkan ee ku fallaagoobay dowladda ay qaramada midoob aqoonsan tahay ee GNA kala shaqaysay agaasinka, tababarka iyo qalabaynta ciidankan, balse waxaa la og yahay in Haftar oo xukuma ciidamada loo yaqaan LNA uu taageero ka helaya dalal fara badan oo isugu jira Carab, Faransiiska iyo waliba Ruushka. Waa hagaag iminkana xilli uu bilaabanayo tamashlihii xagaagu, waxa ay Turkigu hirgelinayaan xadidaado cusub oo qusayn doona rakaabka uga imaanaya dunida si ay u xakameeyaan faafaha cudurka korona ee dunida ay kurbeeyey. Waxaa tallaabooyinka cusub ka mid ah in rakaabyada ka imaanaya dalalka Afghanistan, Bangladesh, Brazil, Afrika, India, Nepal, Pakistan iyo Sri Lanka la karantiili doona muddo 14 maalmood ah, iyadoo la geynayo meelo ay u cayimi doonaan dowladaha hoose ee meelaha ay tagayaan, sida ay sheegtay Turkish Airlines. Qofkii dalalkaasi joogay 14 maalmood ee ugu dambeeyay ayaa sidoo kale laga doonayaa inuu la yimaado baaris PCR ah oo la qaaday 72 saacadood ka hor xilliga safarka. Xayiraadihii sarnaa Brazil iyo South Africa ayaa la qaaday 1 June. Rakaabka ka imaanaya UK, Iran, Masar iyo Singapore ayaa looga baahan yahay PCR
negatif ah oo la qaaday 72 saac ee ugu dambeeyay ka hor soo gelidooda. Rakaabka dalalka kale loogama baahna PCR diidoolay ah mana xitaa la karantiilayaa hadii la talaalay ugu yaraan 14 maalmood safarka ka hor ama ba hadii uu ku dhacay cudurka corona ee ay deeto ka soo kabteen 6 bilood ee ugu dambeeyay. Hadii kale waa PCR iyadoo ay Soomaaliya soo galayso dalalkan. Ugu dambeyna Imaaraadka ayaa heshiis dhanka canshuurta ah la galay Israa'iil oo ay faraheeda ka qoyan yihiin xasuuqii ay u geysteen dadka reer Falastiin. Wasiirka maaliyadda Imaaraadka ayaa bishii October ee sanadkii tagay sheegay inay Israa'iil la gaareen heshiis hordhac ah oo ku saabsan in laga dhaafo in laba jeer la canshuuro. Heshiiskan ayaa marka ay baarlamaanka Israa'iil ansixiyaan waxa uu hirgeli doonaa wixii ka bilowday January 2022 oo ah sanadka soo aadan bilowgiisa. Waa heshiiskii ugu horreeyay ee noocan ah tan iyo markii ay Israa'iil xiriirka rasmiga ah la samaysatay UAE iyo Bahrain sanadkii tagay, iyadoo kadib sidoo kale xiriir la yeelatay Morocco iyo Sudan. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Katz ayaa sheegay in heshiiskani uu iyaga u roon yahay oo uu siinayo hubaal iyo xaalado anfacaya in ay xiriiro ganacsi la yeeshaan Imaaraadka, iyadoo ay heshiiska ka mid yihiin canshuur dhaafis loo sameynayo badeecooyinka Israa'iil, taasoo sidoo kale u guuxay wasiir dibadeedka Israa'iil ee Gabi Ashkenazi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga. Waxaa in kaga tagaynaa guul iyo gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar waddanka TV oo Frogan Blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelino. Haddii saaxiibadeenna nagu tixana ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like tan ha naga hilmaamina.